jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal madax bannaan oo xornimadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay jirtaa 130 sano, waxaana qabsatay horumaro kala duwan oo ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadday tahay dhinaca doorashooyinka oo Soomaaliland ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, waa dal leh lacag u gaara ciidan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. 130 sano ee jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay buuxisay dhammaan baashuuruudaha looga baahan yahay dal madax bannaan. Haddaba waxaa yaab iyo amakaaga in maamulka Soomaaliya uu soo saaro warqadda deeq waxbarasho ah oo dalka Masar, taasi oo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kala mid dhigeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ee ku fashilmay gacan ku haynta meelo ka mid ah dalkooga. Haddaba miyaanay ogeyn in Jamhuuriyadda Soomaaliland tahay waddan madax bannaan? Su-aashu waxay tahay way og yihiin, waana mid ku xumayn ah. Intaasi kadib, Jamhuuriyadda Soomaaliland haba yaraatee ma aha mid aqbalaysa warqadda ka soo baxday wasaaradda waxbarashada maamulka Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo ahaa dowladda wax yar iminka jirtay waxa ay toos u qaaday waddadii foosh xumayd ee qodxaha badnayd ee uu ku guuleysan waayey madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Soomaaliya. Waa marka laga hadlayo arrimaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadib, haddii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay sii waddo xaqiraadda iyo iska indhatirka xuquuqda iyo xaqa Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay, waa mid ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aad u weyn. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha kuwa u cuntamaya warqaddani ka soo baxday maamulka Soomaaliya. Ardayda aqoonyahanada ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa sanad walba si nabad uga qalinjabiya jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka, halka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ardayda Soomaaliland ay u dirto deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah.